أولا وأخيرا إلهي بما هدله نعم كان هيسنه نوع والبه النقضة إسلام نبض إيمان كهوك وينادو نبض حكو حكتو نبض قليدو نحكو نبض إنفاك نبض قليدو نبض واسكميدو كحكتو رسولك عليه الصلاة والسلام حكو دعيسين تريبا لنمرك دعيسين اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان أمن إيمان كهري وكهري سين تري وحكا لنا ما هي لنا أمان هيسن إيمان كيزو كامل معها إلها كباب بقي سيدات بعد كباب بقي ساها الكي وحكو اللعي وعين كاس أمركا وبقى لقنا بقى وقجوك لقنا وحكا لو قجوك أمن قا إنو يرسان إنو وزير كوزارة دا أولها قدية قرية إنتا قديوميها قبلك مير كوام قيهان ملانيا رق صاحب بدأ يوهلك مالية كتران نبح لكو حيية دادوينها با آدي أدباني دكوة soo dhaweynaya halkan oo idinku mahadcelinayna adigana invitation ka noo soo fidiseen ma aha arrin sahlan ma aha arrintaynu maanta u fadhinaa boorame ilaahay meel qurux badan buu dhigay wuu qurxiyey ilaahay dhulka markaad eegto landscape waa qayb weyn oo ka mid a bilicda iyo magaalooyinka magaalooyin waxaa iska jira meel bannaan oo flat aho ishaadabaana gaadhayno oo waxba iska bedelayno marmarka qaarkood boringa meel sida halkan buura cirgaabe iyo sheekh iyo boorame iyo buu halkan aad yar buur u tegayso haddana bannaan yar u tegayso haddana doox u tegayso haddana buur yaroo kale u tegayso yacani waxa weeye boorame meelaha ugu haddii aynu quruxdii ilaahay siiyey sideedii uma xajin kare eh waabay badankeedii wax badan baa dhaawac gaadhay haddaynu dib u eegno boran waxay noqonaysaa magaalooyinka ugu qurux badan soomaalidu leedahay wa haddaynu dadkeegii noqonno waxaa weliba waxyaabaha waanu malaha riyaan meel kale ka arkay maalin wata waxaan warsanayay qoladii jidka wadaye serbegan wado warsan war jidka waa kanu serbegi dhammayse baalkaama la fulinaya nin xabashi wuxuu igu yidhi waa bahallada masaaricda dhowr iyo tobanbaanu seribeel lagu samaynaya malaha meelo badan laakiin waa afarta wuxuu ku jiraa fulinta ay ku jirto fulinteedu marka insha allahu marka jidkaa loo yacdo ilaa jigjiga ilaa bahashan wajaale mara markuu boorama soo maro imika waxaad ka murantaan burca iyo boorama burca annaga ka weyn badan hargeysaynu tartamayna marka beri horaan utaawar u sheegay ree hargeysataa ku kala galaa marka dee waan ka weynahay un ma aha burcaan ka weynaha maahe burcaan ka qurux badan baa ka fiican tiradu waa muhiim way iska koraysaa oo bini aadamka ilaahay tarankiisa kordhinaya way koraysaa no matter what we do waa dhalaynaa waa la dhimanaya ilaahay dee dhulka iyo xabaasha iyo ilaahay uu isuwada legsan alam najcal ilahay wuxuu subxaana wa tacala alam najcal arda biha alam najcal arda kifaatan axyaan wa amwaatan oo ilaahay dhulka isagaa ka dhintay iyo kii nool inagu filaysiiyey waynu tarmaynaa laakiin tayadii boorama ilaahayda ilaahay siiyeena wax weyn baynu u dhinnay innaguna wax badan kuma inaa soo kordhin aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasiirka iyo staafkiisa iyo ciddii inoo soo gurmatay waa gurmad niman kani maaha shaqo halkan umay gelin boorame laakiin innagii bay inoo soo gurmadeen oo ay leeyihiin waan haba idinka si aan wax idinla hagaajinno wuxuu ii sheegay nin tiimkaa ka mid a maalin hargeysa aan joogin ayaa wuxuu yidhi boorame way ka duwan tahay meelaha bur ceerigaabe iyo halkan ilaahay amarkii dhulka kale imakaan jidadkoogii samaynana aan saaraynaa oo qorshahani ku baxayaan boorama iyadu way ka duwanto saysaskeegii wadooyinkoogii way samaysteen oo ilaa buuraha iibsan ilaa buuraha shee ayaa iibsan oo wax badan ba inaan ku kordhin kari waanaan ka baqayaa yacnii qorshihii fiicnaa ee plaanka ahaa qorshe joometr dowladda hoosaa sameeyey wuxuu yaqaanayba waynu noognahay dee intay garanayaane runtii ay sameeyeen oo allah inoo sahlee jidadkii ilaa buuraha way wada samaysan yihiin bal intay karayaan bayse inala hagaajin waa shir muhiima shir intaan garanayo shirkii ugu muhiimsanaa ee boorame ee laga hadlayo magaalo haddaad maqasho maaha dhul uun waa hoy dadweyne miyiga meeshaynu doonaynu degi jirray innagaa dooran jirray meel yaroo bicleynay degi jirray geed wanaagsan dooxo meeshaynu doonno magaalo joyce ma lihin meel lasii joogay muna ka daba degaynaa warka waa meel haddaad eegto planinka caalamka magaalooyinka loo sameeyo meel lagu noolaado leh oo residential area leh meel warshada leh meel ciidamo iyo meel gooniya leh iskuulle iyo jaamacado meel yacnihi waa nolol dadweyne boqolaal kun ah magaalada boorama hadday maanta u yartahay markaad macasabeebskeegu ku darto laba boqol oo kun kama yara marka haddaana kaba badnayn marka
وحويان هرت المجال دي ساسين أودا وعنا النجوى ولما مجالين إن كأي ضد ظلمن إن أي ضد ظلمن النجوى يستلمنا وهرجي شيء بورم أو تجدك واحد مودا إن بحوجي دبل على دعيات مودا تجدي مجال السمية وهذا نال دبل لوك قرعون بعد مودي سمر كاركون تجدك بورم أنت جي بي إتش تجدك اللي قسمي mid uun mooyaan ina sida bilaabay mo inta kare jidka amud ila qorgaam sameeyna ka dambeeyay ki waxba ma noqon ila imak sidii uu ku tala galay buu socda laba godo yar yar baan maalin dhootay ku arkayna la wariinaga buuxiyay intaana fidin magaalooyinkeena halkii 3 sano horeey ka horeeyay ka war la sameeyay baa imka durba burbura taas waa waxina dhaafay asballahu amma salf idna la lo raaci maayo magaaladeena waa qaragtaan meelaha qaar ko tiiba la dhigay mid iga dukaasa leeyd hebel baa ka laga duway ka hebel baa laga duway meerada ugu fiican ee halka marigi landscape kan islaan dhulka meel magaalo kale jeexay waxa kamid ah maxamed daye israayil ayaa magaalada intuu joogay hal mid wax hal wado oo la kharibay ma jirin maalin ba ay diid haaji daahir oo saaxiib aan jaamacadda markan sameeyay ayaa meesha shidaalka dusha sare uu dhisanay ayaa 2 mitir buu yar baahday oo waniga iga gabtay halka ay meerkii noo keenay meerkii baan u yeelay warabada mitirna ka ugu dar wadana aad uma xilayso oo in yar umbay laga yaabaa ninka aad u siisa inuu garanayay محمد وسوء دافين وين وروح لعطاء الله هذا مثير خدره هل كاسة حتى نلقى صورة شيء شو الله بس مقالة دم بيخرب يال وين كده يني لحد شلاد عين كاسة اللي هو بعيا مش شو ما قال سنجور هو في أنا هذا هو عندنا محو شيء نيو لكن واحد نقول شيء هذا كي حما شيء كري وين تك في عن وين شيء هو حق ما نقول يعني كي بخرب هذا شيء كري وين على أي حال وحنا قصة قاضي إن واحد نجا وده خربين oo guusanaan iswada seen la dhibtanaan wada yeelanatay marka waa la ino soo gurmaday baa magaalo waa nolol maanta inoogu dheeto aan ku dhirano hantida dandwe waa ay hantida collective ownership bay noo wada leena jaamacadda amud marka nimi 18 reer ba sheeganiya dhulka xafiiskayga la sheegto waraaq la ila yimid oo leed halkana ay diisiga hebel bay qoray ki beeraha ay qoray oo ma halkan ha halkan sideed iyo toban reer baan soo weeraray anigu amud shariif konta kibani anoo ardaya ilaahay bay barakeeyay shariif konta kibani oo anigu ardaya macallin ba arday baan ka hoose ka baxay kii sare waa ka galay macallin baan ka noqday principal baan ka noqday waa ku guursaday curadkii baa igu dhalay igu dhasay jaamacad baan ku deeyay ka noqday maanta cid xilal xuduudeeda iga garanaysa ma jiro waa la ila yimid halkan beertayda baa han jirtay waa biiskii gudoomiyaha horteedii mid aanu de sabir ku dilo iska dhintay intii aanu anagu meesha ka murmaynay iyo mid dadweynuhu nala qabteen iyo mid dawladdu nala qabtay oo maxkamad iyo booliis nala qabteen maanta 800 ilaa 800 dhulkii ay labadii isku lahaan jireen gacantaan ku hayna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hawlaha guud oo halka maal baa soo fadhiyay Cabdiraxmaan malaha u jooga oo ka maal gacanta taag oo nala ah ninka GPS baalka GPS tanala geliyay 2018 ayaan warbaahinta kaydka dawladda aan gelin si kale uma badbaadiyo dhulkani maxkamadda lix qolaan isla tagnay tii u dambaysay December 4 la dhageysanaya alaayi xaal madaxweyne haddii joogay lacag uu nasiyay waxaan ku sameeynaa waanaga kaabadaha ku sameeynaa oo waa dhameystirayna marka hanti maanta dawladdu leedahay oo murama ku jirin oo 200 sano la dhisi doono intaasaa dawladda haysataa wixii kale waa taa lagu murmayay dadkii wada qaatay marka taan ka oda waxa weey war wax maanta magaalada boora meel laga dhisi karaa ma jiro iskuul laga dhisi karaa ma jiro soomaagal neer meel isbitaal laga dhisi karaa ma jiro bilis meel laga dhisi karaa ma jiro dhulkaygi waa inay deekal saddexaad wada iibinay laba u dhalnayne afar malaha afar sanin baa iibiyay berigii wax ramax joogay laakiin haddaynu ka qaban weyno ka qeydi weyno waynu wada iibinay uun halaha ka baxsanayna taa waynu wada lahaynaa taa soomaagal waynu leenuu war wax yaga loo daan wada weyn ilaa waynu wada lahayn waxaanay marka tolkay waxa weeye shirka ha yareysanina beertii jaga salaam axmed gudeelle iyo laba jagaan mid yar halka ayna waan leahay midna amuul agteeda meel yar miyo laga iibsanay reer ayaan miska iibsaday haday labadaba marayaan waan hibeeyay cid aan wax ku lahayn ma jiro sooma gal aynu haday bahaladeenii marto haday jagadeenii marto guulka weyn baa soo socota oo magaaladeena sa magaalooyinka ugu bilicda weyn noqon doona saadan baa arruurtaada aw ay aynu nimanka garab siino meeshay martana kii saaqi haysto hawrinin aad iriga yir hawrinin dhowrna baan arkay waga wardayay baalin dhexdaasay marka waa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa
inaanu garab galno wacyiga isgaadhino inteenana maanta actriskiya kullukum raacin wa kullu raacin mas'uulun can raaciyati ninkii wax garanayo bay mas-uuliyad taaran tahay laakiin ninka suuqa iska joogay wax walba dee sameynaya mas-uuliyadda ma saara kii garanaya mas-uuliyadda saaran tahay intaa maanta fadhidaay wacyi bay qabaan inta ka badanna wacyi qabtina magaalada way inoo joogaan waxaan oran lahay nimanka hal taageero iyo haweenkaaba ciddii inoo shaqaysa boorame aynu maanta quruxdeedii maanta aynu jaanisaysanaa aynu qurxin